waxa aynu isugu imi oo aynu isu sharxayno dadka qaarkii waxaa laga yaaba inay aad isu bedbedjinayaan oo ay xildhibaanada kale iyo soomaalida kaleba ay uga sokeeyaan mowduuca laga hadlo. Xeerka baarlamaanku sida uu qoray ajendaha xildhibaanada la horkeenayo waxay soo maraan borosaska aynu wada maqaano oo ah guddiga joogtada iyo guddoonka oo wada tashada, kadibna sidaas lagu keeno golaha guud kulankooda ama fadhigooda. Sabab kasta ha ku dhacdo, anigu sida aan xoogaal u ahay inkoo dhan xoogaal aan u jirin, borosaskaas ayuu soo maray ajendaha ah in amniga xildhibaanadu ay ka hadlaan. Ma garanayo marka xildhibaanada halka intay soo istaagaan borosaskii sidaas u cadaa dhexda ka maroonsanayo xataa quraya inay yidhaahdaan qaabka loo keenay ma ku habboonay nagu go-aanka lama soo baxayay waa arrin meel ka dhac ku ah baarlamaanka federaal. Qofku haddii uu mas-uul yahay, haddaynu xildhibaanad nahay, waxyaalaha qaarkood waa in laga xisho. Waxa aynu ka hadlayno qodobkan amnigana ummadda soomaaliyeed wey, xataa annaga kuma jirno, sababtoo ah qolyaha bullet proofka iyo xaafadaha iyo meelahan ayaynu ka dhownowna. War amniga aynu ka hadlayna amnigii ummadda weeye, amnigii shacabka weeye. Waxaa la yidhi reerkaaga dhaanso qurbunkeed looguma tahay. War ummadda soomaaliyeed xurguf yaroo inaga dhaxaysa yaynaan ugu talin. Xaqiiqada waa inaynu ugu talin. Waxa aynu u socono kulligeenna anigu waxa u haysta inay tahay inaynu uga dabadbaadin, laakiin macnaha halka ka soo baxaya dadka qaarkiina laga dheehan karo waxaa soo baxaysa saaxiibo saaxiibo iyo xoogaa kala jeedasho iyo waxyaaba noocaas, waxaasna soomaalidu loo dara baahan. Waxaa naloo ka baahan yahay oo aan arrintan ku adkaynaya si aanay nooga noqon shaqada aynu qabanayno. Haddaa iyo xildhibaan baa wuxuu lahaa waqti badan baa kaga dhumay, looma baahnay, looma baahna madaxda in oo loo yeeryeero. Wax lagu sharxi karo xataa arrintaasi ma waxa weeye annagu nidaamka amniga ah siyaasadiisa ay xukuumaddu noo soo gudbisatay ayaanu ka falanqaynaynaa, waxay dhaliil ku leedahayna ku jeedinaynaa, waxay ku wanaagsan tahayna ku taageeray. Dadka shacabka in lagu hurgaamiyo fikradda ah amniga qof kasta mas-uulka ah waa fikrad khaldan, waana fikrad fogeynaysa dalkan inuu ammaan qabo. Tusaale kooban, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka shaqo mucayan ah ayuu leeyahay oo lagu ogyahay oo lagu xisaabtamay. Shaqadiisa askaarka ah haddii aynu nidhaahno baarlamaanka oo dhan baa waxaas mas-uul ka ah, hadda waa uma kasbay mudaho uu ku dhifan baan wax saxa maa. Mas-uuliyadda ammaanka mas-uuliyadda amniga dalka xukuumadda ayaa mas-uul toos ka anigu kaciy waxaa kama qof beebi lagsu sheego waa xaaraan wey. Haddana anagu maba aanan rumaynin waxaanu nidhi war wixii aad qaladayna aanu wada saxno, wixii aad ka habsaantana aanu kugu dhiirigelin. Laakiin in oo xukuumaddii aanu wada shaqayn ku ahayn sidii uu ku tilla dhowr dhowro xagga iyo xagga intii laga istaaga la yidhaahdo maya loogu yeeri karo yaana loogu yeeri waxbaa dhacaya wax dhacaya ma jiraan. Mas-uuliyaddoodu wey waa lagu xisaabtamaya, waxay ku wanaagsan yihiinna way ku wanaagsan yihiin horu socda la leeyahay, wixii ka qaldalayna waxaa la leeyahay war sidaasaa ku qumana sidaas u qabto. Maxaa loo kala qarinayaa xildhibaanada iyo xukuumadda? Maxaa loo kala qarinayaa wixii saaxiibada jecel in ay nidaamka baarlamaanka u wareejiyaan qaab kale saaxiibayaalow mas-uuliyiinow
waxaanu rabnaa in aynu annagoo wadajirna u shaqayno dal afartan iyo shan xildhibaan konton xildhibaan oo halkan ka hadashay ugu yaraan afartan xildhibaan baa waxay soo jeediyeen in oo ra-iisul wasaaraha iyo hay-adihiisa ku shaqeeya amniga inay halkan loogu yimaado maydanba oo waa qoran yihi wuxuu miyaanu iska hadlayna mar walba waa wax qoran maxaa macnaha kale oo looga wado oo la leeyahay maya guddiga amniga iyo guddiyadii hawoosha waxaa waynu iska wada warqonaayash dhowrka xildhibaan oo habeenkii dhowaad meeshaa ku sheegay oo sweeku aadiyay ilaa guddiga amniga ha lagu celiyo maxaa lagu celinayaa guddiga amniga guddiga amnigu xubno ka tirsan golaha guud weyn golaha guud arrinta timida haddee guddiga waxa loogu celiyo meesha maba yaalin dadka qaabka waxay u haystaan anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada hadda ku soo fiiray laakiin caqliyan iyo cilmiyan baan xoogaa dabac u nahay wax meesha ka socda dad waaweyna wax kala garanayaan maahan in looga isticmaalo inaana waxba garanayno golaha guud ajadaha hadduu yimaado isaga ayaa ka qaalib noqonaya guddiyadeenno oo tasmiyan waxay isugu qasaynaa mase cilmigeena intaasgaadis waa wax lala yaabo boqol jeer baa guddoomiyuhu wuxuu noogu celceliyo in oo caalamkii iyo saxaafadii iyo adduunkii oo dhanbala ka daawanaya dadka qaarkiina waxay ku hadlayaanba sidii annaga oo xaafadaha iyo huteelada jooga war waa ceeb weyn waxaas nidaamka aynu ku shaqaynayno waxa weeye ajadaha guddoomka iyo guddiyadiisu ay isla soo garteen oo halka yimaada talabaaba kuugu quman kadii talada kuugu qumanna waxay tahay waxaan la inkiri karin amnigu in aanu meeshii ku habboonay aan gaarsiisnay waa wax xaqiiqa maraha dadka markii oo hoos loo sii daadacaa ayay caroonayaan laakiin amniga burburiita ummaddoo dhan baa ka cabanaysa meel walba iyo degmooyinka iyo deegaamada ay ka jira amnidaru way jirta ninkas ilaaha isdirsina dee isagun baa meesha ku haray waxaynu rabnaa marka aynu sheegayno sidaas waxaynu rabnaa in amnigaas leecsan sara loo soo qaado laakiin qaabka dadka qaabkii ay wadaan ma loogu soo qaadi karee bilcagsi waa ka sii daraya marka nin baa hadda koor waxaa la yidhi waxbaa shaqaal loo dirsaday markaasuu ka soo bixi waayo ku kalaa loo dirsaday waaba magaca kadara ah buu qaatay kadarana nin magaciis buu rabo waxaynu rabnaa shaqada amniga oo aynu ka hadlayno inaynu ku fadhiisano in hay-adihii ku shaqada lahaa oo mas-uuliyaddeeda lahaa intay noo yimaadaan aanu la falanqayno ajandaha amni haddii ajandaha amniga hay-adihii ku lugta lahaa aynu ka xigsano oo qofba meel halkaa intu soo istaago maya hay-adan iyo aniga hal igala hadlayo anaa ka hadlaayo hadday timaado waxa weeye amnigiina waa lumaya magaceena iyo sharafteenana way lumaysaa shaksiyadeenana way lumaysaa ummaddiina way ku qabanay haddaa iyna xildhibaana u dhaha aynu horta amnigeena oo deegaamada ka soo shaqeyn amniga deegaanada xaggee ka soo shaqaynaa maya xiriirkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waaba kala furtay waayo maxaa oo waxa ku kala furtay maxaa kowkaa amni xumaa kadib ilaa her ayagu ka cadeeyaan oo yidhahdaan amniga yadi baan abaaba khatar war hadda madaxweyneyaashii maamul goboleedyada hadday amnigooda khatar ugu jira shacabka soomaaliyeed ee bakaaraha ka shaqaysta saaxiibayaal xildhibaano guddoomiye waxaan soo jeedinayaa inta badan aan ku raacsanahay walaalahaygii halkan iga horreeyey haddii aynu leenahay aynu isku safra kacsan oo xoogaa aanoo firaaqay saxaafadda iyo wax noocaasa waa waqti kale laakiin sheekada ku saabsan
oo aad u taageeray nin iyo meelkiisa laba kala qariyaa ilaahay xukuumaddii mas-uuliyadda sida gaarka u lahayd aan kula xisaabtanee halkan nabo ilan ma ishunayno ma isuno waxba isyeelinayna laakiin wa ku xisaabtana wax adanta shirka guud yimi oo dib guddiga amniga loogu celinay guddiga amniga ma geysayga masaaxigeena lagu xogaasiin mase wax gaara maxaa guddiga amniga kiiska hadda golahu dhan ay ka doode dib loogu celinayaan bay waa waxaa jirin weye iyo sheeko loo baahayay diversation lagu suubiyo oo ajandahaas meesha looga saaro xildhibaanada qaar hore ay uga dhawaajiyeen inay xataa ku durayaan guddoonka waa ay leeyihiin maba ahayn ba in arrintaa la keeno qaabka waxay leeyihiin waxba aanu ku soo baxayo mar warma waxay baataan se waxa weeye wax kalaa lagaga soo waxay waxaa shakabiga waxa weeye dad ayaa xaqule xildhibaan kasta aragtidiisu soo jeedinaya wixii la isla gartana waa la isla qaadan wax gaaramo anigu aan iskalehay mijo wax gaaramadu waan iskale lahayn waxa aynu ku heshiin karnaa waxa weeye wax macquulka in la isugu yimaado marka dadka qaarkii oo anigu aan ka mid ahayo marka qaarkood istahaya war-aan baa madhexdhexaad iska noqotaa dubbaaga sida lagugu wado unbaa geesa kale lagu geyn mana loo baaha waxaas waxaan ku talinayaa aadaan qabaa oo soo jeedinayaa ku dhowiya in arrintan sida ay golaha u timid loogu gabagabeeyo hay-adaha ku shaqadana ay halkan noogu yimaadaan oo aan kula xisaabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.